odayaal iyo waxgarad ku shiray maanta magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliland iyo Puntland inay xal ka gaaraan colaadda ka taagan tukaraqa xilli kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida warkaanu ku eegay wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali. Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqameed oo sanad kasta la qabto, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana loogu duceynayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu ka saaro dhibaatada una toosiyo dowladnimadeeda. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya mudane Cusmaan Cabdi Daalo, xildhibaan Aadan Cali Xasan, nabadoon Cabdulaahi Geedi Shadoor, iyadoo Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo halkaasi ka hadlayna uu ku baaqay in la joojiyo xiisadaha colaadeed oo ka taagan deegaanka Tukaraqa gobolka Sool. Anoo kulankan ka faa'iidaysahay waxaan baaq u diraynaa haddii arinaan ku wada jirno salaadiin leh oo cid walbale, waxaan rabnaa labada walaalahayna oo islay hayso inaan baaq u jeedino oo dhahno walaalahayna u kala aalla wara kala aallana weliba ugu sinimayna meeshay joogaan inaan tagno. Waxaan ku baaqaynaa anagoo salaadiinta anagoo hor joogo Tukara dhibaatada ka socota in la joojiyo dagaal anakaa soo aragnay anaka naga warsada wiilaa ku dhinta mowgiya wiil kuma dhasho walaalaya walow haysna cinina. Qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay kulanka ayaa shacabka Soomaaliyeed deeba uga baryay inuu ka qaado dhibaatooyinka. Hadda meeshaana ugu duceysay inta dhalata maanta Soomaaliya inta badan waa barwaaqo, meelaha meel iska ku yartaha waa jiraan, laakiin aaran la yaab lahaa ka dhacay. Sidoo kale haddana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ummadda uu maarata ugu naxariisto roobkiisa, amniga dhibaatada lagu qabana Ilaahay maarata uu naga bixiyo, amni ummaddaana Ilaahay usoo dejiyo. Intaasoo kulankan uu ka kooban yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed loogu dacihayo ujeeddada gogol shaqaysan in gogol siyaasadeed oy tahay gogol alla bari, ciddana qur-aan loogu akhrihaayo, mudulood loogu akhrihaayo, Soomaali loogu akhrihaayo, Islaamka loogu akhrihaayo, in Ilaahay amni iyo istikraar keeno gogosha ujeeddaduna waa intaas. Marka walaalahayna waxay leeyihiin wax badan ay ku ammaanan yihiin oo ka mid tahay dereysnimada, isku tashinimada. Hadda waxaan oran karaa bun waxaan ku daangaysanay masagu, waana maqla jiraa anugu daangadiisu masagayeed alaab kana ahla kana hadda ruuxi eeday darab si uuna waaye isaguna isagana masagu waxaa maasa muuqata aniga qof ku tashanay oo ay ugu isku tashan yihiin beriga cadda u duraamateen culummadii iyo duubabkii iyo akhyaati waxgaradkii iyo maarata barbaarkii iyo maalkii baa waa soo wada bixisay rasan beriga keenteen, annaguna waa soo baxnay oo waa isu nimaday diinkad akhrisanna waxaan ilaahay ka baryayna ilaahay halka u aqbalo. Ugu dambeyntii mudane Cusmaan Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa bogaadiyay doorka dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda iyo dowladnimada. Hadee xuska iyo goblaha iyo simaashaha waxay astaan u yihiin nabadgelyada, astaan u yihiin. Haddii aan nabadgelyo la helin lagama shaqayn karo, laysuma imaan karo, lama kulmi karo. Marka waxaa idinku baraarujinayaa ama idinku guwaabinaa inaan nabadgelyada ka shaqayno, midnimada ka shaqayno. Dadki haddii aynu isku calolfayoobayn oo aynu mid ahayn oo aynu ammaankii nabadgelyada ka shaqaynin, simaashahan oo kale lagama shaqayn karo. Marka waxaan idinkaga mahadcelinaynaa inaad mid tihiin, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa inaad isku calolfayoodihiin, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa nabadgelyada ka shaqaynaysaan. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.